liman mahdi rajul wasaarik ku xigeenkeen hore horta wadadi maxaa abdullahi farmaajo u godku kula riday un buu kan ku wadaa horta godku ku rida ni shaqaysan haya wa si kasta waa buuqdeen wixii waa la ansixiyay وقت اللي إذا كانوا يدقال لك شين وواد داشين وأذيك سفر كويمد وحين وان صحي ما حفا إيدين وما حسن دايرتا وسؤال في عنوائي وحان ربا هورتا قدقة شالي لكياني هورتا وحكومة عابانية هاي قدقة حدودها إدورشوينك سودين تبقى إدورشوينك قرنك أي حكومة عابانية هورتا قرنكي ما أنتم إسلا سعودة هشيس من اللقوية سيدة لبقدقة laba sifo un buu ku noqon kara gudi sharci ah number 1 gudiga horta si qaanuniyan ah sharci ma yahay procedure loo soo maray qaanuniyan sharci ma yahay ana waxaan arkaa qaanuniyan inuu sharci ahayn sharci uu soo waafaqsaneen dastuurka iyo xeerarka dalka meel uu ka waafaqsan fiiri baarlamaanka shalay la keenay gudiga baarlamaanka ayada quraan lagu furin kooranka baarlamaanka lama sheegin wasiirka arrimaha gudaha oo hadal jeedin kulaha hadal ma uusan jeedinin ma fahmaysa gudoonka hata wuxuu ka hadlay cid maqleysay ma jirin laakiin adiga hor istaagay ma is jirin ma garanaysaa hadaan hor istaagnay asaga keenay in la hor istaagay asaga diiday inay xilibanada haqooday asaga diiday in meesha laga hadlay marka gudigan horta aniga waxaan aaminsanahay qaanuuniyana sharci ma oo waa sharci darro procedure loo maray sharci istifa sharci kuma dhisno waa number 1 number 2 dalkeena waayahan wuxuu ku socday is ogol siyaasadeed heshiis siyaasadeed gudiga lagu ma gudigu heshiis siyaasadeed lagu ma aha dadkii siyaasiinta maanta u jeedaa ho Soomaaliland hore u maqneyd Puntland hadda halkaas taagan Jubaland halkaas taagan marka heshiis siyaasadeed lagu ma aha ma fahmaysaa waxaan rabaa inaan walaalow aan kula wadaago oo halkaan kaaga sheego dalki horta waa federal waa stadio Soomaaliland oo wada hadal lagu la jiray oo meel fiican joogtay maanta meeshii shalay ay joogtay horta meel ka fog ay joogtaa budlan oo lala hadli karay oo la soo dhaweyn karay oo wiliba ayada dalbatay in lala hadlo dhiga jalaq loo siin waay wiliba waxa laga shaqeynayaa in dagaal la sokeeyo iyo mashaakil iyo problem in laga dhaxwuro ayaa laga shaqeynayaa jubbaland oo mandate-keedu u dhamaaday ee doorasho qabsatay sax ah waa la hor istaag waxaan rabaa inaan marka ku cadeeyo waxaan horta gudigan lala ordayay oo la leeyahay gudiga doorashooyinka qaranka waa horta doorashooyin qaran ma aha oo sababtoo ah qarankii isku maba waafaqsana qaanuunkana ma waafaqsana heshiis siyaasadeedna lagu ma aha istaadiyada marka qaybta ka ah waxaan horta waa hir shabeelle iyo galmudug iyo koonfur galbeed iyo gobolka banaadir oo shirarka ka qayb gala waa marka waxaan rabaa inaan ku cadeeyo Soomaali horta waa iska qabaa'il waxaan aaminsanahay istaadiyadaas qaybta ka ah hawshan ama ha qasbanaadaan ama raalli ayagu ha ka ahaadaane horta istaadi xasan sheekh qaraabe la waa galmudug iyo hir shabeelle iyo ma garanaysa gobolka banaadir iyo xasan sheekh horta waa isku qoonda waa nimo hawiye waa hira waa nimo hiraaba hata hawiye kala maaha horta waa nimo hiraaba waa south western waa ku qasbantaa inay ayagu la joogto maadaama xuduudna uu kala dhexeeyo ay qarkan u saaranta ma taqaana ishee gobolka banaadir waa ay ka bilaabanayso xuduudeeda siin ka dheer way ku qasban yihiin kuwan waa ognahay waxa meesha ka socdaynaysa raalli ka ahayn war afar nin oo qaraabo ah oo hawiye markii laga soo tagay hiraab ah ma dalkan go'aan u gaari karo uma gaari karaan go'aan dalkan shalay xasan sheekh maxamuud markuu madaxweynaha tendada ka noqonayo soomaaliya isla socotaa dooratay ma fahmaysaa qabiil yar iyo jifo ka sii hooseysa niman hiraab la yiraahdo qaraabo ah ummadda soomaaliyeed masiirkooda ma qaadi karaan diraa maqan fiiri waa geed afkaan ku sii adkaynaya sababtoo ah fiiri haddii aniga qabiil aan kursiga ku fadhiyo horta qabiilka inaan ka xishoono wax macno uu sameynaa ma jiro fiiri isaaqa ma soomaaliyeedna maqan qaatuma waa dhowd wax yar loo dhoodhoobay oo ma taqaana ii sheeg soomaaliyeedna ka soo go'ay inaad tirayo ninkii odaga ay meesha la keenay oo xoogaa ay ma garanaysa ay faraha laga qaaday waa la damiyey budlaana faraha laga qaaday jubbaland u jeeda aniga marka waxaan u jeedaa dagaalka fil Soomaaliya ay ku jirto dagaal qabiil waa laakiin inta aan sheegtay ba mataladi ku leeyeen wasiiray ku leeyeen ra'iisul wasaariyaal ku leeyeen dawladda qayb ka yihiin soo dadka uma muuqda sidee dadku ugu sheegaysa hal reer waa hiraab baa say u leena stakeholder ka maart
شرعي دلك محمد عبد الله فرماج مركم مدحينها قاها هرت بارلمان كمان توه حكى سعودي ما بارلمان كتبنا عندك سعودي أنا بارلمان كاس كمدة وحى بارلمان كاس كسعودي أمباكرنا كسعودي هرت أسيق بارلمان كم وحى شرعي بارلمان كأنا أنا كتر سنة يا تبنا وحى كسعودي ما بارلمان كان كسعودي وحكى صلا كأنا نساهم بلو أنسحناه وحكى صلا كأنا نساهم بقعنت اللوجو تاع وليد ما أنت كجرت مدعوس ما هنا هري هرت وجرتي وأتذكر إن حلبانة طبعاً هي دور إتمان عن نجوى برمان كأنه جلس عليه وسدح بلوت عندي بتجوك أم برمان ككاهن مين رواينا كوشة برمان كاس قامها وجار وحكم يمس استديد قامها إجارن سو ما جرنيشت سببته أفيري أيق استيك هالدر كوجرة محي الشيرين لمن كان ليه هذا معمول قبل هذه هذا الشركة هذه واتي وبرسوس كذي هوش واتي شعرتي حلبانة محيقة بقول نقوم وياه كما يسون أخوان سوما حسيق محمود دورشان عن قفي عطك والأردة هرتي وكلت شنها هذا هو يدينا يا وكلت شنها أنا أول شيء قرر قال أول شيء قرر محل ما أنا كوجر كوجران حقيقة قال لنا كوجران ما أمر قولة ذي هاي لكن حيل سؤال صعب بير حلوان ما أمر قولة ذي هرتا يعني أنسح ما بان ما أنسح ما بحبه بير أنسح ما بحبه ويا جد مرجع بير هذا يسمر يسمر ربعك طيب جاهن ماشي الشري اللي جش قين قال هو تشي قرن هل كاسون بهرت جيد وده ما أنا أما قام هل تاعه أما هل هسه أما هل نيكيو هل كي شرعي؟ أي كاسو بلاوتي؟ أم بهرت كده ما أنا. أردت جد جربا جد جو حدا قانونياً شرعياً نديار ما أنا سأقول لكم ما دسين. خيره سو كم مقدان؟ أفر بيل يو برا لو خبص بيش أفر بيلو من أفر لحي طبعاً اللواء أو بيش شناد سديدي طبعاً حبنات أو قبيلة سماها. ولا لو هرت واحد وقت دي ويديني سال لكن من أربعين أكوشياكم. waxaan waxa ay ahayd hadii laga rabo wax looga talagalay in magaca gudiga uu wato hadii laga rabo waxa ay ahayd budlaana waxa ay ka soo to jublaana waxa ay ka soo to hargeysana waxa ay ka soo to ma garanaysa ninkan dhalinyarada oo fursada shaqada helay horta fursad shaqo ay heleen mushaarkooda yarka inay iska qaataan waxooda ay soo dhacaan aan horta rajaynaya laakiin doorasho qaran oo Soomaaliyeed ma qabanayaan doorasho Soomaaliyeed oo qaran u leeyahay ma qabanayaan sababtu qaabku lagu soo xulay labada aan ku sheegay waxaan asal u ah sharciyan hadayse sharci ahayn oo procedure-ka xeerarka loo mareeyna ay sharci darata siyaasiyan aan lagu heshiinin haddii niman dhalinyaro oo la qoray oo fursad shaqo loo abuuray ay lamid yihiin jublaan inay tagaan doorasho kama qaban karaan budlaan kama qaban karaan kuwa kale haddii joogana kama qaban doonaan kuwa haddii joogo loo isku halayna qaar kooda tagi doona way yahay sharciyana ka hadashay ma baarlamaanka oo ansixiyay ee gudiga soo dhisay iyo baarlamaanka kalfadhigiisa iyo maaya dood ka qabtaa mise gudiga dood ka qabtaa gudiga horta waa niman dhalinyaro oo walaalaha oo saaxiibada ah oo wiilba rag aan baarlamaanka wada jirnay ku jira fursada ay heleen oo inay mataqaana nolol helaan aniga soo dhaweynaya oo wax walaal ah kama qabo wax hadays qaanun ahayn fiiri gudiga koray wax lama yiri waa dhisnay Soomaa maan idin lixsanay lahayn qaabay soo mareen procedure ay soo mareen wada ogol maamul goboleedada isla ogol baarlamaankii ma taqaana ii sheeg isla ogol wixii oo dhana isla ogola horta dalkan sidii samida madaxweynaha uu muujiyay inuu kala diro madaxweynaha kala diray midan ku sheeg ma waqtiga ka dhamaaday kala diris ma aheyn ma dul xisnaa ahaayeen waa waqtigooda dhamaaday kuwaas oo hadda ma taqaana ii sheeg maba dhahayaba kuwaas baarlamaankii doortay kuwaana baarlamaankii doortay kuwaas sax ma dhahay maya waxaan ka hadlayaa baarlamaan ma doorane oo baarlamaan wax ma doortaan gudi ma doortaan waxaan u hayaa mid aan rabaa inaan ku sheego walaalow sideedaba horta dalkeen anaga dastuurku meel gaar ah noo qoran Soomaa dastuurkaas ku meel gaarka Soomaali heshiisay ku ahayd markii keen saxda ahay la laalay military ay laaleen Soomaali waxay isku gutimid hadda midkan ku meel gaarka waa kii ku meel gaarka horta 12 meelood oo caaw u kala qaaray qaar la ansixii qaar kale gudi gacanta ku hayaan kuwa kale meel yaalo asagii horta kala tagsan gudigi ka shaqeeyay naftiisa isku qalaafsaneen marka maadaama sharciyada yareed oo noo qorneyd ee Soomaali isku waafaqsaneed ma i garanaysa i sheegay dhowr meelo loo kala qaaray asagoon sax lagu ahayn wiilay procedure-ka sharciyada loo maray iyo hab raaciyadiisi wixii qeylo ka taagnay aad ogeyd asagoo siyaas u kala taagan in maanta gudi la yiri wasiir oo adigana aftiga keenso gabar yahay adigana ma taqaana i sheeg wiilkaada keenso anigana duqiyaan ahay ma taqaana laba qaraabadeeda aan keensanaya fiiri hawiyi dhaxiis ahaataa dulman gudiga markaa fiirisid qaabka u dhisay ma fahmaysaa waxaan inay horta wax faarsi yihiin oo aanan laga rabin wax Soomaaliyeed isku u keen qaabka loo soo xulay gudiga markaa dib u fiirisid ilaa waa taqaana qabiilad ka soo jeedaaday qudhaade cid kugu matishana waa taqaanaay
waxaan leeyahay dhalinyarada shaqada la siiyay ilaahay ha barakee laakiin gudi doorasho qaran oo umada Soomaaliya isu keenay meesha isku keenay waayta gudiga inta ka gudubna waxa soo saartay warqad adigoo Kismaayo jooga baarlamaanka ma furna dhahdeen kolamka sax ma ahan sharciyan ma ahan in labada gudi labada aqal baarlamaanka ay kulmaan waxa durteen gudigi oo kumil gaar ka ahay labada aqal gudoomiye mahdi guuleed oo madaxda ka ahaa diideen waxa diideen haddana shalay waa imaateen sidee isku qabanay xilwaan waa maasantahay horta waa imaaneynaa meeshaan anagu xarunteena baarlamaanka waaye waxaan sheegnay warqadaas waxaan ku sheegnay baarlamaanka labadiisa gole qaabku ku wada shaqeynay iyo qaabka ay wax ku wadaan inaysa sharci ahayn ninka hadda afka aad ku dhufatay walaalkay xilimaan mahdi ra'iisul wasaare ku xigeenkeenii hore horta wadadii maxaa cabdullaahi farmaajo uu godku kula riday un buu kana ku wadaa horta godku ku ridaa nin shaqaysanaya waa annaga saaxiibkeen waa soo dhaweynaynaa shaqadu haay iyo meesha ay ku dhammaanaysa qof kastoo baarlamaan iyo qof kastoo soomaaliya waa ogyahay maxaa cabdullaahi farmaajo shalay aaminay horta wuxuu ku soo hubsaday qabriga ku hubsaday حسن الشيخ نسا قبري وكوب سنة يرت حلو عنكو ايدي نسا رئيس وزارة هروا اسكا ايدي نسا لكن قدي كل جزء معهنا قدي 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 او بارمان عنسيحي او بارمان تيري او الوضع اقل الواي كل جزء ما شغل ميها ايه كادي سيدة هذا مرت قفك شعي درها دوك شغينا ان لا شيء قوة انيقا وحان اجيدا انو اسكا بريسينا ان اجيدا مهدين او اقيها وحاس انيسي سعونين لكن نيكا فيلا سومالي كجرة aqliga ka taga wixii shalay dib uma xasuusto mahdi guuleed saaxiibkay shalay madaxweyne xasan sheekh isaga eedeynaa shaqadu hay markuu farmaajo ahaa horta qudbooyinkiisa dib ha u dhigaysto waxa ku soo haray labada golaan imaanaya sidaaba labada gole shuruucaha sharciyada ay ansixiyeen aqalka sare iyo aqalka hoose aqalka golaha shacabka la yiraahdo sharciyada ay ansixiyeen oo wada jirku ku ansixiyeen total sharci darawa dastuurka ku meel gaarka dib u akhri labada gole laba jeer bay wada shiri karaan doorasho markay wada qabanayaan oo madaxweynaha ay wada dooranayaan miisaaniyad dib u eegista miisaaniyadda marka laga shaqeynayo iyo dib u eegista dastuurka kale xilliyadaas ee horta wada shiri xaalad adag lagu jira madaxweynaha codsaday casho idin sameeyay in la furo waxaa laga shaqeynayaa doorasho qof iyo cod horta codsi madaxweyne anagu kuma shaqeyne wadanka sharci uu leeyahay wixii Soomaaliya ay ku heshiisay hadaa ka tagtid codsigaada ma shaqeynayo horta madaxweynaha ilaaliya dastuurka asaaba ku tumanaya dastuurka maanta dhowrka meelood u kala qaaran madaxweynaha shaqa isaga shaqeeya ma fahmaysaa asaga wuxuu leeyahay waa la ansixinaya looma joojinaya waa soconaya kan asaga dhahay waad ogtahay asagii ahaataa iska hor imaanaya dastuurkii hadda qaabka loo ansixiyey la shan cutuba hadda la ansixiyey heshiiska hadda wuxuu ahaa in 15 cutub markii la wada ansixiyey la rasteeyo 5 cutub markii la akhriyo la rasteeyey ahayd wixii horta waa lagu tuntay labada gole marka wada shirkooda iyo waxay wada ansixiyeen oo baakajkan doorashooyinka hadday guddi doorashooyinka hadday sharciyada doorashooyinka iyo wax allaale wixii ay wada ansixiyeen hal qodob oo u ogolaanaya inay saa wada shiraan dhigaaya ma jiro midaan rabaa inaan kuu sheego waxay ahayd golaha shacabka wixii ka soo gudba ayaga jag inay ku sameeyaan ama ay soo celiyaan ama ay ansixiyaan wixii ka qaldan ay saxaan labada gole inay is-ilaaliyaan looga talagalay inay wada shiraan hal baarlamaan laga wada dhigo hadda magac in laga bedelo waa oo la yiraahdo golaha shacabka hadday golaha aqalka sare dhihi jiray hadda hal magac ay ku midaysay horta in loo bixiyo waa maadaama isku daray labadii golo si uu sharci darra marka la isku daro baarlamaan Soomaali ma dhaa magac kale in loo bixiyo waa ilaa golaha shacabka oo aqalka sare leh golaha shacabka iyo golaha aqalka sare kala ahaayeen hal magac ay horta ku midaysan yihiin in loo sameeyo ilaa hadda qol un baa sharci darradan ka soo shaqeeyay in la isla joogo la isla ansixiyo qoladaas horta waxaa laga rabaa magac inay intay u bixiyaan ummada Soomaaliyeedna ka gadaan annaga waxa meesha iska socdo kan ansixinayo dibaha ku dhufanayana waa ogyahay kan gacmaha taagayana waa ogyahay kan soo diray oo dhahay waxaan la isoo bay dhahayna waa ogyahay hal meel oo ay tagaayaan ma jirto heshiis siyaasadeed ay ku soo dhamaanaysa waa yahay mal dhigi kara xilwaan waa idin kaga adkaaday baarlamaanka maadaama 35 ama 35 oo Jubaland adigoo joogo adiga ka mid tahay warqad soo saareen 26 Puntland iyo dhowr kale oo xamar joogto iyagana diidanayeen ay tagi waayeen baarlamaanka intiisa badan way wada joogeen 173 ayaa joogtay waa idin ka adkaaday oo muxaafadka batay oo
بحلوانة وحي كوكا نعسين حكومة دا دان قرن وحي دورش قفي عد ملقية كرا ما دام دورش دي هوريسة لغو صبح الأوجة وما سن ترتا نقلما أتكانين دبها هذا مدوبة نقا أتكاري وشارع درادا سيدي سبب بقول التدابات وما بقول أفرت وما إلا بقول قفوا ده كرا أدوس الشرعين إلى لين لحد الكوة لكن صدنا شان يو أتيلح أدوس الشرعين إلى لين إلهين أسن قفك كبقي حشونين وحدون له كره هذيك ما انت وحدون تذكرتا فهمت هذيك هل حبوا بيه كوتا لو واحد ذكرتا شن بيه ايتار برلمان كاس بقول التضات انه ما جوقته بقول اللحده انه ما جوقته ا سيده انا غدوميه برلمان كدو يراده وحاس وا انتاس انصح وا الباب كان كبح حتى هذيك اوبشن كلو كفر ما جرو انتاس انك وا ذكرى فهمت مرك كورم قال شيء جاي يو بقول التضات ان سدح قف كعام وصي ما قف ديده ما قف سحده ما ليليا وحاس انا ورت وحبك من جيران معنينا لو حسبت من دونا إن شاء الله تعالى أولي بقى أن فوقي برمك إيش العيد المسعودي أضوال دل إيه ديبت بقى كاقا أديغو في سكاركا سلام صومالي بانك إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوي هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة ده أو كهذا البلاجة